waayahay shiine soo dhawow hadalhayn badan baa ka dhalatay hees aad soo saarteen xalay bal heestaas iyo saamaynta ka dhalatay sideed u aragtaan runtii waxaan u aragnaa heestan inay hadafkaan u samaynay uu miro dhalay uu guulaystay shacabka soomaalina waa ku bogaadinaynaa intii ka heshay iyo intii aan ka helinba muhiimaddanaduna waxaa weeye in fariinta aanu gudbinaynay ay gaartay mucaarad muxaafad saqiir kabiir saacad wax ka yar bay ku jirtay 70,000 oo dislike ayay gaartay fariintaas sideed u aragtaan waa ii sheeg runtii waxaan aaminsanahay in hadafkii aanu u lahayn aanu ku guulaysanay waxa caddeenna ah waxaa waaye sida shacabka soomaali ay haystaas u qadariyeen u soo dhoweeyeen u sheergareeyeen u daawadeen hees hal habeen ku jirtay 500,000 people daawatay taas new record screenshot la sameeyo propaganda social media lagu sameeyo xorriyatul qowlka oo la caburiyo dislaag badan oo feeg oo la gato lacagtii dadka masaakiinta wax loogu qaban lahaa ama saqiirada dhibaataysan maantay daryeel loogu samayn lahaa ama dadka dhibaatada fatahaaduhu ku dhacaan wax loogu qaban lahaa in maantay social media loo isticmaalo ayadoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay caburiyaan xorriyatul qowlka dastuuriga ah iyo kala aragti duwanaanshaha runtii waa ayaan darro weyn wax saameyn badanna naguma yeelanayso aan ka ahayn in ummaddu ay xaqiiq badan ogaato in beenta iyo propagandada qowlaysatada iyo canaasiirta nabar iyo naxdin si fiican loo wada arko ma waxaad leedahay dislike badnaa la arkayey waa mid feegoo la sameeyey waxaan malaynayaa inuu taa shaki badan aysan ku jirin dadkuna ayba shacabweynaha soomaaliyeed ay soo bandhigeen ka hadleen ilaa xalay ilaa hadda ay falanqaynayaan dadka reality xaqiiqda ogna waa annaga way jiraan waana aqbalaynaa dad aan la dhacsanayn oo aragti kala qaba inay jiraan oo runtii ama xisbiga nabada nolol taageera laakiin si lamidan ahna waxaa kaloo aaminsannahay dad aragtidanadoo kala qaba oo inay jiraan laakiin in laga badbadiyo oo tiro aan jirin videoga markii uu ku jiray 2 saac qiyaas ahaantii waxaa daawatay 12,000 oo qof waxaan maamulnaa akoonka waxaanu arkaynaa real timeka sikinkaas qofka ku jira iyo meesha uu ka daawaday oo dhan iyo meesha iyo wuxuu ka isticmaalaya waa arkaynaa wuxuu noo sheegayaa 22,000 oo qof dislike wuxuu noo sheegayaa 68,000 oo qof 7,000 waa laak marka ummadda soomaaliyeed ayadaa laga rabaa inay kalkulaata qaataan isku dhuftaan kala jaraan tirada usoo harta ay caddeeyaan meesha laga keenay ha ogaadaan tiradaas khaladka ay 40 ka badan inay tahay lacagtii ummaddan canshuurtooda laga aruuriyey feeg lagu gaday waayahay waxaad ku celcelisay heesta ujeedkii aan ka lahayn waan ka gaarnay ujeedka aad gaarteen heestan aad ka lahaydeen iyo kii aad u soo saarteen maxay ahaayeen ujeeddada aan ka lahayn way iska caddahay runtii mar raba inaan ku celiyana waa rabnaa dalkan waan u soo halgannay waxaanu ka waardiyeynay cadow fara badan may joogin waddankan dadkuna maysan aqoon madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligii waddankan aanu u halgamaynay waddankan waxaanu ka horeynay gumaysiga etoobiya ee wolariska ku daabnaa waxaanu hormuud u ahayn kacdoonkii wolariska lagula dagaalama ama qabqablayaasha shacabka soomaali aan ugu iftiimin aaminsannahay kana xunnahay in wadaaddo qowlaysata ay afduubeen khaldaan waxaanu si toosa aan uga hornimid xukuumaddii maantay xukuumaddan ka dhalatay cabdullaahi yuusuf allah naxariis oo hogaaminayay cali maxamed geedi inaanu si toosa aan uga hornimid annaga u arkayn inay shacabka cadow gumaadaya ay hoosta ku wateen oo etoobiyaan ah waxaanu ka samaynay heesii dabadhilif gumaysiga etoobiya soomaalida dirira dabaqoodhi iyo heese kaloo fara badan intaa wixii ka dambeeyey waxaan 2006kii aan bilownay inaan ummadda mar kale u bidhaamino halis ku hoos jidhay muqaawamadii ama maxaakimtii oo shabaab ahaa balse dadku aysan markaas arkaynin waxaanu ka samaynay heesii qarax iyo heesii albinka shabaabyada oo dhan waxaanu iftiiminay 2006kii
in shabaab ka sameynay alban la yidhahdo dhalinyaro ma jirno xilligaas magaca shabaab laakiin waxaanu arkaynay in magaca dhalinyaro ay qaribayaan si ays u qarimanna waxaanu samaynay alban la oran jiray dhalinyaro oo ka soo baxay aan ku badbaadino way marxabaaminta dhalinyarada soomaali lagu wado runtii hadafkana waxaa weeye laba ujeedo marka aan soo kooba ujeeddada koowaad waxaa waaye inaanu dhiiri gelinno bromood garayno xorriyatul qowlka oo ummadda soomaali qof walba aanu u horseedno in dadku ay hadli karaan aragtidooda cabiri karaan dastuuriga ah qofka ay rabaanna ay yidi karaan kay rabaanna mucaaradi karaan waa hadafkanaga koowaad hadafka labaad oo heesa u samaynan waxaa waaye inaan ummadda u bidhaamino war xisbiga nabad iyo nolol ay annagu u naqaano nabar iyo naxdin ma ahan qarankii soomaaliya qaranka soomaaliya dowladda soomaaliya iyo nabad iyo nolol labay kala yihiin nabad iyo nolol waxay ka mid yihiin axsaabta faraha badan ee dalka ka jirta ee la diiwaan geliyey ee u taagan tartanka inuu ka qayb galaan doorashada warka markii aan soo koobo ujeeddada heestaan aanu ka lahayn waxay ahayd laba arrimood oo dastuuri ah inaanu gudbinno dadku markii ay dastuurka akhrin waayaan qodobada dastuuriga ay akhrin waayaan ama ku dhaqmi waayaan waa ku qasbannahay inaanu si ay ku fahmayaan aan noogu sheegno kow firqada 28aad ee dastuurkana ku qoran waxay tilmaamaysaa xorriyatul qowlka inay muqadastaa in la ilaaliyo dadku inay aragtidooda cabiri karaan gabay ku cabiri karaan hees ku cabiri karaan weriyin saxaafad ku cabiri karaan baraambur ku cabiri karaan talabaada kale waxaa waaye ummadda inaan u iftiimino nabad iyo nolol iyo qaranka soomaaliya labay kala yihiin labo nabad iyo nolol waa xisbi kamid a axsaabta kunka ka badan ama boqolka ka badan ama toddobaatan ka badan ee xamar ka dhisan ee u taagan inay shacabka baryaha dhahaan nadoortay kamid yihiin ma aha qaranka ummadda soomaaliyeed madaxweynaha iyo wasaaraha markii madaxweynaha la dooranayeen xisbi nabad iyo nolol oo la doortay ma jirin shakhsiyadiisa la calmaday oo la doortay runtii maantana waa lagu hungoobay waxaan qabaa anigu in ay xilligan tahay inaan ummadda u sheegno una bidhaamino inaan la marna habaabin nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin iyo qaranka soomaaliya labay kala yihiin in xisbiga nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol qofku uu taageero ama uu diido waa dastuuri ama dad badan ku shaqaalaynaysa in dadka lagu caburiyo ama aragtida waayaa cusub lagula dagaalamiyo halgankooda runtii waxaan leenahay ummadda soomaaliya tiyay sugaysay ma aha waa ku hungownay ummadda waxaa u baahan tahay isbeddel dhab ah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xorriyatul qowlka baad soo hadal qaaday sababaha heestaa u samaysana ku jirtay saad noo sheegtay marka dadka qaar waxay leeyihiin ereyada qaar ee heesta ku jira ma ahan ereyo habboon oo xadkii xorriyatul qowlka way ka baxeen ma kuu muuqdaa adiga arrintaas runtii qofku markii uu qof shaksiyadiisa marka qof ku xadgudbo dastuurka naga qodobo ka soo saaray runtii waanu ilaalinaynaa xaasha lilah madaxdanada xilligan joogta runtii shaksiyadooda maan nagafin laakiin waa wax laga dharagsan yahay inay qarashaad ku bixinayaan in dhaqankii meel uga dhacaan dumarka soomaaliyeed caayaan fanaaniinta gabdhaha ee dalkan usoo halgamay ee caayaan waa ayaan daro in maanta ummad dadka usoo halgamay dalkan 2004 ilaa hadda cadowga jur dhahay ayagoo qaxooti ah ee kaanuun ku jira dagaalamaya oo weliba 18 dagaalamayay dad qurbaha xilligaas tagsiye ka waday ama looriye ka waday in maanta qarannimadii ummadda ay ka xigsadaan waa ayaan darro aad u weyn ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay heesta aanu soo saarnay haddii erayadeedu aysan ahayn erayo xilligan aanu fariimahanaga ku gudbin karno runtii maysan mudateen shacabka soomaalina maysan sheergareeyeen abaanna uma yeelateen inay dhigto rikoor ah in saacado gudahood 500,000 ama half milyan ay istaagto runtii taa waxay caddayn u tahay beentii iyo brobagandadii nabar iyo naxdin in ay soo afjarantay oo la gaaray xilligii ummaddu ay heli lahayd isbeddel dhab ah waana middaas midda aanu hormuudka u nahay oo aanu abaabulayna kooxda waayaha cusub ee aad guddoomiyaha ka tahay shiine sanadihii dambe fanka kuma ahayn sidii sanadihii hore looga bartay marka heestan iyo soo laabashada kooxda maxaa isku soo aadiyey waa su-aal fiican waayaha cusub runtii umaana aasaasin marka hore inaanu aroosada ka heesno umaana aasaasin inaanu
fan ahaan ama arzaaq ka dhigana waa reality ma kala hadlay fankan waan history inaga haddaa baartid dib waa akhrin kadhaa fankan waxaan usoo galnay dalkanaga iyo dadkanaga inaanu ku garab istaagno ugu hiilino cadowga nooga dhicino uguna tilmaano kuna gubaabino kuna dhiirigelino waa ujeedada aan u asaasnay 3 sano iyo bar maalintii madaxweynahan la doortay 3 maantii madaxweyne ma ahayn markii aanu soo publish gareyninay ninkii ma aha oo aanu oga jeednay isbedelkii aanu rabnay ma aragno sababta anigu waxaan maanaan sugan annaga goodax barre oo ilaa cabdullaahi yuusuf taagnaayo kuwa lamid ah iyo inaanu aragno weli inaanu aragno isbedelka aan sugayna maaha nidaamkii xasan sheekh nidaamka haddii la bedelay waa inaanu helnaa system iyo nidaam cusub oo fresh ah oo aan leenahay disla isbedel laakiin wasiiradii xasan sheekhna waa ama kuwii ka horreeyeyna cabdullaahi yuusufna waa xun yihiin wasiiradiisiina waa fiican yihiin weliba aan ognahay wasiirada qaarkood inay yihiin kuwii inta public yimid yiri waa fashilanay waan iscasilnay ayagoo wasiire ah baan goobsho wada ognahay heestan waxaa ku soo aadiyey xilligan waa xilli xasaasi ah sababta 3 sano ka hor haddaan soo saari lahayn waxaan noqon lahayn dad qaranka la dagaalamaya fududaaday waqti aan siin laakiin waxaa ku qasbanaana inaan maadaama anigu shaqadanada ay tahay inaanu si ummadanada aanu garab istaagno taas markii hadda la gaaray waxaanu aragnay inay tahay xilli isbedel aanu barmood garan karno oo ay tahay xilligii inuu ka dhammaaday aysan xaq u lahayn inay soo laabtaan talabaada kaleeto waxa waaye waxay ku dhawaa awal waxay ahaayeen madax bay ahaayeen aan xisbi lahayn laakiin way nagu adkeed dad aan xisbi lahayn oo dowlad ah inaanu si toosa aanu dhaliishooda sugaan ugu isticmaalno ama heese ugu isticmaalno hadda laakiin waxaanu aragnay fursad ah in ay samaysteen xisbi nabar naxdin ah oo ay rabaan inay mar labaad doorasho ku galaan si ummadda ay u maran habaabiyaan ama hagardaamadan ay ku sii hayaan waana midda aanu ka dhiidhinayno 4 sano ay xilka hayeen kama xumin laakiin 4 sano oo kale inay ummaddan ka lumiyaan xaq uma laha waa anaasiir dalkan waa in maxkamad la keenaa boqolaal dembi bay galeen boqolaal uqubay galeen boqolaal waxay galeen ishaag nabiibnimay sameeyeen oo wax aan jirin bay ummadda ka gadeen maalinba waxaa ognahay wax aan jirin inay ummadda ka dhaadhicinayaan runtii annagu waxaan u ololeyna waxaa waaye teemkoodi waa dhammaaday allah u calfo intii ummaddan waxaana ummadda soomaa inaysa iloobin waxay khaldeen iyo waxay saxaynba waxay saxayn waa waajibkooda laa shukra cala alwaajib waxay khaldeen laakiin waa in aan laga harin oo taariikhdu ay saxdaa cadaalad waa in loo helaa qalbi dhagax cadaalad waa in loo helaa takadahan la boobayo cadaalad waa in loo helaa arrimaha kenya maxkamadeeda la meermeerinayo cadaalad waa in loo helaa ummaddan la marin habaabinayo maalin walba ummadda soomaaliya wax aan jirin lagu mashquulin loo isticmaalayo aniga waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay madax shabaab la dagaasha madax qabaa'ilada walaalo ka dhigta madax dadkii wax tabanaya ee wax kala dhexeeyaan ee soomaali ah gurigooda ugu tagta soo sasabta soo barida laakiin ma rabno dad raba aniga keliya aniga nebigu wuxuu yidhi man madaxa nafsahu falaysa mina war qof ismahdinaya ama anaaniya aniga saa dhahaya dalkaanu ma u baahna dalkan wuxuu u baahan yahay nabadoonno u baahan yahay dalkan wuxuu u baahan yahay dad masaalixda ummadda isku raadin kara annaga waxaa ka digayna waxaa waaye war qarankan god buu ka dhacaya qarankan wuxuu tegi doonaa in dowladdan ay social media kusoo aruurto oo been iyo barabasawir inay kusoo aruurtay wax lamid ah ani waxaan leeyahay dalkan badbaadu nooga baahan yahay ummadda soomaalida intaa u bidhaaminayna waa intaasa ma lihin ummadda dagaalama qoryo qaata ma lihin laakiin xuquuqdiina dastuuriga barxadaha imaada hadla xuquuqdiina muujiya doorasho hadday timaado ha u codaynina xisbigan nudaygiina ama halbowlihiina shaqaya xoolihiina social mediaha ama dad taksiyadoodii iyo balaakaabyadoodii iyo talaagyadoodii ka soo degay ay xamar ku dhuuqayaan waxaan leeyahay ka yeelanina dalkan adinka xaqu leh adinka laydinka raba canshuurta bixiya waxaan leeyahay isbedelku adinku idinka suuroobaa maanta isbedel gacmihiina codkiina buu ku xiran yahay isbedel u codeeya oo qof soo fashilmay iyo kuwan faashilka ah midna ha u codaynina waayay shayna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dad baa waxay aaminsan yihiin in mucaaradka dawladdu ay gadaal idinka soo riixayaan oo lacaga idinku bixinayaan si markaasi fanki aad ugu adeegsataan
dhinacii dacayadda dowladda ma jirta arrintaas xaasha lilah ma jiro shaksi ahaan marka aanu ka hadlo xisbi aan ka mid ahay ama aan la dhacsanayn ma jiro anigu waxaan aaminsanahay mar walbana ummadda waan la wadaagaa isbeddel dhab ah isbeddel dhab ah ma qaba waddankan inuu mar labaad ama xil uu ka qabto qof soo fashilmay ama qof la soo tijaabiyey ilaahow hadduu rabo barwaaqo dalkaan soo geliya anigu waxaan aaminsanahay afkaar idea ah dalkan inuu u baahan yahay isbeddel meesha hadda uu taagan yahay dad 2,000 oo jeer ka fiican samayn kara inuu aado realitiga waafajiyaan baa aan u ololeynayaa ma jiro siyaasi aan ku xirnahay aad soo saarteen mid aan wada hadalna ma jiro laakiin waxaan aaminsanahay aragtida waayaha cusub gobonnimo udirarka ama kadhidhinta hagardaamooyinka ummaddeena lagu haya ah laakiin muhiimadda waxay tahay in la realitiga dadka laga maran habaabiyo oo laga leexiyo haddeertan tii baa socoto ah waayaha cusub siyaasi baa lacag siiya kenya lacag siisa imaaradaa siisa cali baa siiya jaamaca siisa runtii waa dhaqankii horaan 14 sano oo khibrada arrintan u leenahay in arrinta nooca dadka lagu mara habaabiyo laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago shacabkan la wadaago hal arrin halka arrin waxaa waaye laba dhaqan oo shabaab leeyahay bay xukuumaddaana leedahay ama nidaamkan nabada nolol ay leeyihiin labada dhaqan waxaa waaye shabaab waxay isticmaalaan dacaayad iyo brobagando iyo naado aan jirin taas oo dadka ku qasabta cunuga jaamacadda ka dhiganaya new york ama ohio inay soo duufsadaan oo xamar isku qarxiyo waa strong by propaganda aad fahmi kartid ta labaad oo isticmaalaan waxa waaye in ummadda soomaaliyeed qof alla qofkii shabaab aragtidooda aan la dhacsanayn ay yidhaahdaan islaan maaha murtad baato islaamnimada ka cegsadaan nimankaa nabada noola yidhahda waxaan anu aaminsanahay sam kuwa shabaab taageera inay ayagana dhiseen oo taageeraan sababta ay isku fikraddiina ku duulayaanoo ah inay kow qarash iyo wakti iyo abaabul ay ku sameeyaan social media oo dadka abaabulaan qayliya halla laagsaa dhislaag hal dhal wasiirre ay wareejinayeen facebookyada ay wareejinayaan hala ololeeyo dhislaag hala saar la ololeynayay waa iyo propaganda in dumar la caayo ama gabdho baarkii weliba qaarkood dimaash ay caayaan dhaqanka xataa meel oga dhacan markii taa laga tago talabaada kale waxa waaye qof alla qofkii aragtida nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin aan rabin waxay ka saarayaan qarannimada sida shabaab islaamnimada dadka uga saaraan waxaan u sheegayaa kor iyo hoosna aan ugu sheegayaa nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol waanu ka dagaalanay islaamnimada diintanada iyo islaamnimadanada waanu ka dagaalanay shabaabna waanu iska dhicinay adinkana sheeki kuma jiro inaanu qarannimadanada iyo wadaniyadanada iyo dadnimadanada aan kula dagaalamayno rag waxaa jiray fanaaniin ah oo waayaha cusub ka mid ahaa oo ay ka mid yihiin digriyow iyo dalmaryare oo ka soo horjeestay heesta aad soo saarteen idinkuna eedeeyey inaad ka leexateen waddadii fanka ee hanuuninta ahayd qaarkoodna heesay soo saareen oo dalmarba uu ka mid yahay maanta hees la wareejinaya baraha bulshada haddii aad aragtay marka bal ka waran raggaas heestiina siday u arkeen waa fanaaniin iyagu dowladda kuma jiraan maxaa iyaga u muuqda oo idinka idiin muuqan dalmar iyo digriyow waa saaxiibadeen waa walaalaheen waddadaan soo wada halgannay waddadaan isku aragti ahayn runtii waana aqbalaynaa waana soo dhoweynaynaa aragtidooda waana waxa aan promote garaynayno oo hadda aad ku tilmaamaysa inaan kala aragti duwannahay sababtoo annagu waxaanu hadda aanu u halgamaynaa ama aan ummadda soomaali u soo bandhigaynaa in freedom xorriyatul qowlka in la ayido in la taageero inuu awood yeesho inuu noqdo hay-ad diyaar la tixgeliya walaalahay xaq bay u leeyihiin waan ku ammaanaynaa madaxay noo saaran yihiin welina waxaan rabaa inaan inta uga sheego ummadda soomaalina aan u sheego waxay nagu leeyihiin talo tusaalo intaba way nagu leeyihiin waan ka qaadanaynaa intaysa baraha bulshada wax soo dhigin ma wada hadasheen runtii maana wada hadlin laakiin waxaan dareemayaa inay xaq u leeyihiin aragtidooda inay ummadda la wadaagaan inay ummadda u sheegaan sida annaguba aanu aragtidanada ummadda ugu sheegayno laakiin hadafkii waayaha cusub loo aasaasay ee ahaa badbaadada turxaan bixinta
u hiilinta shacabka soomaali ee dulman ee siyaasigu dowladaha shisheeye derisku qabiilku qurunku uu baabi'iyey inaanu ugu hiilino kama aanaan tegin weli waa waayahay 2004 ilaa hadda hal wadaanu saarana ee laba wado maana saarnin dowladdii cabdullaahi yuusuf etoobiya shabaab wolaris dhan walba burcabadeed ganacsato wax aan ka aamusna ma jirto tanna waa hagardaamo ka mida asbaabihii aan waayaha cusub u aasaasnay waa suuragal waana xaqiiq shaqada waayaha cusub halganka waayaha cusub inuu dhammaanayo dalkan maalinta uu isbeddel dhaba ka dhaco cagihiisa ku istaago ummadda soomaalina hagardaamada danaysiga uu ka dhammaado iyo kooxaysiga ama gurubaysiga qolo gaar ah ay ummadda ku takrifalayso gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heestan xalay soo baxday hadalhaynta badan ee ka dhalata marka laga tago heese kale oo hadda aad qorsheynaysaan ama hadda gacanta aad ku heesaan oo middan la mida oo aad soo saaraysaan miyaa jira halganku waa bilow wuu bilowday halgankan wuu soconayaa ilaa ummadda soomaali isbeddel ay ka hesho ma istaagaya hadda dowladdan hadday meesha ka baxdo ama nidaamkan hadduu meesha ka baxo ama xisbigan qowlaysatada hadduu meesha ka baxo kan kale oo yimaada hadduu ayagii ka mid yihiin ama uu la mid yahay ama kuwo kaloo ka sii daran oo soo fashilmay ay yihiin runtii halgankan ma istaagayo waan wadaynaa ilaa ummadda soomaali isbeddel dhaba ay ka helaan malaayiin qof 20 milyan 30 milyan 15 milyan waxaa rabtidde oo soomaali ah ba nool dunidan ku nool suuragal maaha 200 ama 500 oo siyaasi oo mucaarad muxaafad xildhibaan wasiir alliance wax walba isku ah ummadda inay hor joogto waa wixii aan wolaris iyo shabaab aan kula dagaalanay waxaa rabnaa siyaasad furan qof walba oo soomaali ah uu iman karo waxaa rabnaa xildhibaanadan dadka ay u carbuunan yihiin ee ayagu ay ka dhigteen sabar looga ay leeyihiin markay rabaan ay galaan markay rabaan ay ka soo baxaan in aanu bedelno oo kuraasaha xildhibaan ee shacabka matalaya shacabku ay ku soo doortaan dad matali kara macallimiin baa matali kara aqoon-yahanaa matali kara wari saxaafadda matali kara fanaaniin baa matali kara dad kartilaa matali kara isboortigaa matali kara haweenkaa matali kara milyan ka fiican kana raganimo badan 400-500 oo qowlaysato oo nanaxayaasha ah ee ayagu saakaa dhigaya mucaarad iyo muxaafad saakaa dhigaya ana waxaa qabaa inta ay dalka joogaan oo ummaddu ay isku horwareejinayso halgankan waa wadaynaa waxaan ummadda la wadaagaynaa inaanu ku dadaali doonno arbaco walba ama khamiis walba inaanu ummadda sidaanoo kale ula wadaagno fariimaha waayaha cusub oo ah heeso diyaarsan si aanu ummadda xilligan xasaasiga ee doorashada lagu jiro si ummadda soomaaliyeed aan nagu iftiimino haddii cod uu dhaco halka codkooda uu aadayo ummaddan kuwan nidaamka meesha jira ee qowlaysada inay iskaga tagaan ay ummaddan u helaan isbeddel ee ayagu dib u dhor guulaysta ilaahay ha idinla jiro runtii inaad wax noqotaan sharaf bay noo tahay waxaan u qayrinayno waa inaad qawi noqotaan waa in qayrkiin idin dullaysan waa in qowlaysato meel idinku xiran waa in aan layda caburin hadla afkaartiina dhiibta ka hor imaada wixii ay dhibaato idinku ah shucuurtiina muujiya waxaan kusoo gabagabaynayaa fariidnimo waxay noo jirtaa taaka fidinteeda bannaanada u soo wada baxoo nabad ku fooxaysta